مريالي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد بلدي سلامية، الدنيا مروين بعد بلدي سلامية. قرنك شرفت بدن وان همبليني يا قولها اشتبه تشوكا هي اسوهيني وان همبليني يا أحربا إلى همبليني يو مجاهد هيلو وسوان أكسن وشرف بدن وهاللي سيدو قرن كيسا أقول لمن ينا الدفاعي وكسو بحي كنسو مري لمن كيس كوت الباب جهرمي جدا هرمي معها وريال ماهر هرمي ماشي سويمي وهالكي هلاكو كو قنع سنا وفنان سومالي وينه يو هدي بدن كيس اللي هو صحف سومالي صوماليا يا وهي الرجمي خلد بوحو كفامة صومالي نمضة وحل يد صومالي نيمة هرت مجوتو و جرتان مجوتو لكن لو قدنا الليلة أفقا لو قد لا الليلة لو قد لو قد لا روح ويان انت أصوكونا ضربة كو هلا انجليش كو هلا وح انجليش لسكولة هذا انا متردي هدي بيدك يسأل انت صد البصواحل وقال شاح وحل يا ناس كل سواحلي سواحلي اللان ليل هذا اما استنتخل سواحلي يدني ما تشرتدي وحويا وابيانها فك هذي ويي ادت كينا هدي بيدك يسأل اي حي لقوم مرين حبابي وحضر كي سدد كينو حتى مدح دينو يقول كل مركي انو سومالي يسكو تشرني مركي انو سومالي يسكو تشرني يا صومالي أنا الصعدة الدنيا ده كمرد عن ما نشرين وحلا يا ده صومالي أو ضله ما نشرين لكن صومالي الريببليك بين سكوا هين قف مركو كه الله يا وش عن سكوا هين وعينه أما سيد تاو هذا الشيء أما ما قال لي نجلي صومالي مركي نسكون يدك الصومالي يدك الصومالي بين تاه إن كه هذا قني أفكني لجلي أرد إن يدك إن نقف في عين هنا مبدأ ليين وحي ديدا يا رفقود إني سومريان وحل إلى هذا أن سومالي لان قبل هذا وقوي إلى رب حين يجوا الدفرة يا أو ديدن أفقود حيران كي هي كهذا وعلن يك متعلم كاي يك مقرئ سو حبرتي وحي كم يدي سينهم إني في الوقوي كوشان مركزات كيني هنا أورانا يعني حتى نرجع الوقوي مركزات ومدي إني أورانا يسعدان الصومالي مركز الصومالي يسكتيرني يعني ما دحنا إني واحد تعرون إيسا مركي أنا صوم ور صومالي إني جوز كمين نشرين صومالي و صومالي إيطاليانو وح إني قد حي مشرين ما جا عند البايس كلا إني جو حبك كملهين وين سادس كوفا بانو سيد أفكو دو بقى علينا يان يجو هدي بيد كيس اللي إني وح عطاي كوشة جان هذا قناة إنا وح عني عني أحيان أسكوشة تو يجو كوشة وعبوي وإنك ما ظنوا عاصل اللي بدله أو حبك كشين dadkani sida lixdankii dawladnimadeenii aynu ay inooga fiicnaadeen ee ay magaranaysaa dawladnimadeenii ay u qaateen ayay weligood bay inooga fiicnaayeen waayo waayo kiiniyana dhul bay naga haysatay ka haysatay dadka afka soomaaliga ku hadla inaga nagama haysani itoobiyana dhul bay ka haysatay dadka afka soomaaliga ku hadla luqadda xuna ee faasidka ku hadlaa luqaddaas aba soomaalini ma sheegi sa luqadda aanu ka xanaaqay ilaahay goobi oo luqaddan bedeli lahaaba hadna soomaalinama iyo waan kelmadaasi waxa weeye waa kelmad faasida weeye qofkii ku hadla ummad soomaaliyeed iyo walaalo soomaaliyeed iyo waa qof waxa weeyaan xaq darro ku socda oo ma garanaysa faasida weeye ma garanaysa wax la qaadan karayna ma waxay nagaga fiicnaayeen kiiniya dad bay ka dhul bay ka haysatay waxaan وشيء سكان أف سومالي كوه الله إن إتوي بنا وكهي سيتي وحل إن نجد دعي الله إن نجا أبو راي الله إن نجا كشري أو إن هرب ودني إن لا إن نقول هذا إتوي بنا وعدو أو إن رضى قالنا إتوي كين إن ولا لهين إن سود ويسلو معنا حلا قال له حوي إن أديك عدو لجوز سمايو أو هدي بدن كيس لي سي أديك دل لجوي يشوا وسيدا ما أنت بدل لجوي أنا نقوله وحمد تيد أنا قاعد تاني
ما قرانيسا لغو يشو سي عادو لغو سبيه توبيا الحمد لله رب العالمين صدر سندود كدب أركي السنم حبا بي على ودي بنت هيدا قعن كريس كحي ما قرانيسا ما قرانيسا ان تشيرين دبا تنت لغا حي هي وحنا لو لو سمينيا وحوي ان ان دنت هيدي اوغاني ولاها دبتي ان لين هنا ان اوغاني ان يهين ان ايتوبيان dad kaan walaalaha nahay isku dhaqanka nahay haddii muqasho Soomaali ba isku dhaqana waa been waa beenaha faafay weeye Soomaali ba isku diina waa been Soomaali ba Soomaali wax leeyahay ma jirto waxa qaadanina dadkeen walaalaha nahay ee aynu ka taariikh ka taariikh aynu wax wada lahayn ee wax wada qaybsanayni in naf qaybsu naga dhaxeeya in noloshu naga dhaxeysa waa dadka Itoobiyaanka weeye ama Habashi ahaado ama ma garanaysa Oromaha ahaado ama tigreha ha walaalahayna dhabti waa kuwa wey waxa kuwa cadeynaysa inay taasi tahay soddonka sannadood ee dowladdii faasidka ahayd ee Soomaali shabab la isku oran jiray ay burburtay nimanka dalka Itoobiya la yiraahdo cadowgooda waa yaqaanay cadowgooda koowaad waxa weeye ama cadowga geeska Afrika ku jira ee common enemy-ga ah la wada ogyahay waxa weeye Itoobiya ogtay waxa weeye waa dalka la yiraahdo Soomaaliya Italian anigu in la aqoonsado dal la aqoonsado ma khalad baan u arkaa waa in la ida argagixisada Soomaaliya la yiraahdaa kalmadaha la isticmaala waxa weeyaan Itoobiya hal maalin inaga wanaag mooyaane heerade maalin xumaan inoo amayman waxay xamar ay cadowga ay ku haysatay ay cadowga dalkeeda ugu difaacanaysay inaga walaalaheen bay haydo waxay noo sameynaysay ma garanaysaa walaaltinimo inaga dhexayso baasboorkeeni baa aqoonsatayo kunsulada inooga furnaayo dadkeeni baa ku baxsadayo walaalaha dhabta leenahay waa Itoobiya xaqiiqda markaad aragtana waxa weeyaan dadkan afka soomaaliga ku hadla cadaawadda ku jirta lama oran karo Itoobiya inaga xigta Itoobiya waa walaalaheena walaalaha yuhuudda inaga xigta waayo qof islaamnimo sheeganaya oo kule ma garanaysa oo nacaybka intaa laygu jiro hedhadii oo yacni xaqiraadda inta lay ku jirto kule aniga kule aniga kule kule herde isagoo liita oo aan waxba ahayn herde waxa weeyaan inagu inaga arkay inagu walaalayaal naga arkay waxa weeyaan cadowga inu leenahay waa kuwa weeye heesad sheegaysaaye maalin walba cadaawad ba halkaa la inoo soo fadhiistaa maalin walba halkaas aan wasiirkooda arrimaha dibadda in cabdishakuur odaygii imika bakhtiye gudoomiyaha ururkan oo dagaalanka naasiga ah ee cadowga Soomaaliland odaygii ugu baqtay jawaari ugu baqtay anigu ugu baqtay baan oranayaa uu dhintay ma oranayo waxa weeyaan cadowgii ilaahay ummadda Soomaaliland oo baqtay baan anigu arkaa waxa weeyaan dadkaasi heesi bay sheegayaan inaguna maalin walba cadaawad bay inoola soo bareedayaan waxay na leeyihiin yacni walaaltinimaad sheegaysaa qof islaama iyo qof bilaa aadan uma quudisin cadaawad ay ku tusayaan haddana heesi yaroo xaqiiqda ku fadhida oo runta loogu sheegay bay maqanaysaa tolaay markaas qaar heer Soomaaliland wax koranayaan in Habashi baan lagu sheegay walaalahayga Soomaali war Soomaali wax ma jirto annagu Itoobiyaan baan walaalnahay kuwaasaa naf naga dhaxaysa dadka Soomaali wallahi kalmadda Soomaali baan ka xanaaqaa markii la walaalahayna Soomaali baan ka xanaaqaa ummada Soomaaliyeed baan ka xanaaqaa magacaas waxa weeyaan waa faasid weeye faasid weeye waa magacaadu liita weeye marka dadkayga waxaan uga digayaa ama cadowga gudaha ahaado ama mid dibadeed ha ahaado jamhuuriyadda Soomaaliland cid kaad kan kartaa ma jirto waad aragtaa maanta nimankan xaalka ka daaya waad aragtaa waa nafla caari halkii u dambaysay bay maraysaa walaalaheena Itoobiya markii aynu jaanta isla qaadnay ee aynu badda halkaa ka siinay balkaas aan bad ka siinayna walaalahayaga Itoobiya dib u dambaysa cumar geelana ma adoonsanayo oo biyo yar kuma adoonsanayo Soomaaliya oo defaasidina waxba uma sheegi karto halkaasaan dekad ka siinay 100 sanaad sheegaysaa weligeed halkaasi dekad ku yaalanaysa haddii beedankiisi leeyahay dekadeedana waxbay kala soo degaysaa labadaan tagadood ba isticmaalaysa tan iyadaale oo wax kala soo degaysa tan iyadaale oo karaysanaysa waxa weeyaan walaaltinimaan isku noolaanayna jiritaankeennu wuxuu ku jiraa jiritaankeennu iyo jiritaankaygu wuxuu ku jiraa iyo ummadda geeska Afrika jiritaankeedu wuxuu ku jiraa in walaalaha Itoobiya iyo walaalaha Soomaaliland labada dowladood ee haddii bini'aadamka iyo aan argagixisada ahayn saddexda kale ma garanaysaa geeska Afrika ku yaala waa argagixisa weeye Djibouti Eritrea iyo haddii bedelkiisa la yahay Soomaaliya waa argagixisa weeye waa argagixisa caalami ah weeye
oo ay adduunka iyo cadowga ummadda afrikaanka ku shaqaystaan oo wax ma garataa dhiigga dadka ay xukumaan ma garanaysaa tuumba ugu jirta. Marka walaalayaal, inaga ilaaliya wixii inaga nagu nusmaana. Cadowga iyaga koowaad aanu leenahay waxa weeyaan shalaytana iyagay ahaayeen, maantana iyagay ahaanayaan, beritana iyagay ahaanayaan. Wax soomaali la yidhaahdaa ma jiro, luuqaddaasaa jirta, luuqaddana waabanu bedelaynaaba. We're going to change. Luuqaddana waanu u bedelaynaa, waanu uga tegaynaa, magacana ay soo bidhansanayaanna waa uga tegaynaa. Marka walaalayaal, guusha inaga leh, cadow weligiiba ha iska ciyo, cadowga ha iska ooyo, ha iska baroorto. Waxa weeyaan waa halkii u dambeysay ama argagixiso cadow ha inagu sheegeen iyo khatar ha inagu sheegeen, ama haddii bedelkiisa leeyahay haddii bedelkiisa la Ethiopia ha u ooyeen, ama ma garanaysaa waad arkaysa waxa baroor ka dhacaysa. Marka waxa weeyaan guushii ayaa inoo soo muuqato iyagaa caddaynaya haddii bedelkiisa leeyahay arrinkaasi waa socday. Ilaahay garabkeena ha galo, cadowga ilaahay baa jibinaya. Haddii bedelkiisa leeyahay waxbay nagama qaadi karayaan, dagaal baana waxbay nagaga qaadi karaan. Iyagii baabay soconayaba, reer reer bay soconayaanba, xaafad xaafad bay soconayaan. Waxa weeyaan waa mujrimiin weeye, waa dad ilaahay ka boostay weeye, waa dad cadowga ummadda islaamka weeye, waa dad ma garanaysa dunida inay ma garanaysa kusii noolaadaan aanay ahayn. Anugu waxaan ku talinayaa in waxaan la yidhaahdo Soomaaliya argagixisada laga saaro, oo haddii bedelkiisa le barna Kenya lagu daro, barna Ethiopia lagu daro, adduunka dhibaato uunbay la joogaan, iyo xumaan iyo istaburnimo iyo xaasidnimay la joogaan. Intaas ayna galagalna ana goorkan jaj